ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen deegaano hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidankii galmudug ee hore u joogay. ciidamada ahlu sunna ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaan lagu magacaabo ceeldheere oo dhuusamareeb u jira qiyaastii 30 kiilomitir, isla markaana ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii galmudug ee joogay ee u ruuqaansaday dhinaca caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. dadka deegaanka ceeldheere ayaa ku soo warramaya in ciidanka ahlu sunna ay gudaha u galeen deegaanka iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, ayna fariisimo ka samaysteen saldhigga booliiska iyo goobo kale oo gaadiidka lagu hubiyo. gelitaanka deegaanadaasi ciidamadu ahlu sunna ay ku galeen howlgalkaasi nabadaysan ayaa imaanaya kadib markii degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay si nabad ah ula wareegeen, iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidankii horey ay ugala shaqayn jireen kuna sugnaa degmada Guriceel. xiisad u dhexaysa galmudug iyo ahlu sunna ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulka galmudug, waxaana maalmo ka hor dhexmaray dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaabac. xilli Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha ahlu sunna uu sheegay in galmudug ay soo weerartay iyagoo ku sugan degmada Buhul ee Galgaduud. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.